madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland Cabdiraxmaan Sayliic ayaa maanta magaalada Hargeysa ku daahfuray xarun cusub oo shirkadda Samsung ay ku yeelanayso magaalada Hargeysa ee Soomaaliland. Cabdiraxmaan Jumbo ayaa soo diray. Munaasabad si heer sare loo soo gaarsiiyay oo lagu daahfuray shirkadda Samsung oo xarun ku yeelanaysa markii ugu horeysay Soomaaliland ayaa maanta laga daahfuray magaalada Hargeysa. Waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland Cabdiraxmaan Sayliic, xubno ka tirsan golaha wasiirada, ganacsato iyo marti sharaf kala duwan. Ugu horreyn waxa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha shirkadda Samsung ee Soomaaliland, isagoo ka warbixiyay shirkaddan iyo faa'iidada ay u yeelanayso Soomaaliland. Bushaareynaya in wax soo saarka shirkadda Samsung aad ka heli kartaan shirkaddeenna Dafir Samsung oo leh qiimo macquula oo la socoto garantii ama damaanad iyo wixii support ah ama taakulayn sida hagaajinta iyo dayactirka wixii xumaada. Loomana baahan doono maanta wixii ka dambeeya waxyaabahaasoo dhan in laga doono dalka dibaddiisa oo safar loo galo. Dibadda ku haysa oo shuruucdeedii dibadda ku haysa ayaa runto inay maradaadii kugu timaado macnaheedii dowladnimo kaa dhiman ma jirto, waa ay ku ictiraafsan tahay. Waa arrin ay soo kordhiyeen ganacsatadu. Warantigii waa la helayaa, halka waxa la heli doonaa iyadiibaad helaysaa nafteedii oo ka ku waranti fiican. Waxyaabaha ugu fudud ee xallinaysaa kuwaasaa ka mid noqon doona. Waxaa kale soo kordhinaysaa shaqo abuur oo waxaynu baahi badan ugu qabno ah. Waxa kale inoo soo kordhin doonaa dee waxa weelaa shaxshaxda ama aqoon bay inoo soo kordhinaysaa. Samsung wax sare maaha, shaqada waxay akoontiga u noqon doonaa, waxay u dhaqmi doonaa kastamarka yarka inta badan oo aynu waxan tahayo waad mahadsantahay iyo soo dhawood oo inagu yaraada dagto rag taagtaagan baynu yahay oo yaro taagtaagnay, laakiin tareynada firfircoonida ee Samsung ee dunida ku qabsatay baynu ayaynu qayb ka noqon doonaa. Kolley waa la badan yahay, waanu soo dhaweynaynaa dhammaantii, waan idin wada hambalyeynayaa. Hirgelinta waxyaabo badan oo qarankeenna u suuragalay waxaan u mahad celinayaa boqolkiiba boqol isaga iyo dahabshiil group oo dhanba. Si gaara waxaan u maamuusayaa madaxa Samsung group, Samsung dahabshiil group ayaan si gaara isagana u maamuusayaa. Halka taalla gacanta ku haya dhammaanteed waxaa annaga waajib nagu saaran xaggii shuruucda iyo xaggii canshuurdhaafka inaanu la ka caawino. Waxaan filayaa Samsung maanta aynu launch garaynayno Xasan iyo Maxamed Saciidba waanu soo marnay, haddaan wasaaradda maaliyadda nahay, wixii aanu ka qaban karaynay canshuurdhaafa in bahashaasi ay hirgasho maanta oo launch gareeyo. Dhankiisa isna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha Dabshiil Gluub. Waa shirkadda la sheegay ee Samsung la yidhaahdo ee dhammaanteenba aynu horena u sidinay imankana aan istaywar dadku mar hadduu dee baahan yahay oo telefoonna u baahan yahay dee telefoonna u soo dhoweeya waxba yaani u dhoofini. Marka horta saasay naga ahay dabcan dee waa shirkad haddii meel keentay la samafal maaha waxay u keentay, dee in laga iibsadana way u keentay, taana waa ka warhaynaysaano qof uba haddii wixii ah oo telefoon u baahatan halkan bay idiin taalla. Ribeerinkii iyo samayntiina waa la sheegay oo iyana way la socotay. Ugu dambeyn madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliland ayaa daahfuray shirkadda Samsung ee Soomaaliland qaybtan cusub ay ku yeelanayso. Qiimo weyn u samaynaysaa magacii Soomaaliland meel bay gaarsiisay, innagana waxay noo faa'iideyna u talaysaa in wixii alaabay Samsung keenaysay hadday telefoon tahay iyo hadday tahay telefishano iyo hadday alaab kala tahayba inaan maanta dhibaatadii naga haysanaysa saa hor loo sheegay ay naga soo kaafiyeen oo halkan agteenna waxa laga yaabaa marka qaarkood markaynu ka soo iibsano shay qiimo badan dibadda warqad yarna markaad u ka timaado waa tuureysa uu meelaad kaga noqotaana ma jirin. Maanta hadday xataa warqadu kaa halowdo berri magacaagiyada iyo adreys kubaad sheegayo halkaa uu ka soo baxayaa dabeedna kaasad dimaartay shirkadu wixii waarantigii ama garantiga ku siisay inu ku helaynaa, laakiin shirkad waa Cabdiraxmaan Jumbo, RTN TV, Hargeysa.